بقر محمد نوح آدن وكم بذا مدح لقميت كالصومالي لان أيام مدحوينها الصومالي لان كوهن بليجي شكو شاردين تو دوان سميجي بقرك أيا سيجارة وهم بليجي وسيرك وسارة الدين تي وقافتا شيخ عبد الرساق حسين علي الباني يسيد وكله وسيرك حجينك وسارة ورفا فينك عبد الرساق عبد الرحمن علي مطان لا وحنورك شكو شاردين تو إن تنتي شكو شاردين في عن بنانقو وأركا وأنا دي سنه دولة نمو من حيون تحقبوا لي إنه قليز وزير هذا سكو شان ديو قار حلو ديو مقعاب وقار إيريو وشاقة دي سي ونتي تشوس كي قوان كانا دي سقالة رقا او دي حلو كو ديو واسو دويني وانا قوان بليني مدحوينها وانا دي isku shaadnayn la sugeeyay mido inkastoo sidii la filayay miisaankii la filayay aanay u dhicin haddana wal soo soo dhaweeyna waxaan arkaa in wasiirada cusub ee uu magacaabay madaxweynuhu ee gobolka uu soo magacaabay aad iyo aad baan u hambalyeynaya waxaan u arkaa rag miisaan leenayeen sheekhu wal garashii qalbani waa nin miisaan leh runtii aan ka ah jamhuuriyadda Soomaaliya iyo geeyga Soomaaliya Soomaalidaba sababtoo ah nin muddo ku soo jiray diinta aqoon badanna u leh xilkana loo magacaabay maantana ee Ilaahay nasiibka u siiyay nin ka soo bixi kara dirdir badan galan gelin doona wasaaradda isaga iyo wasiirka xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Xalmataan isna waa nin miisaan leh waa nin waayeela waa nin guurtiya waa nin aqoon leh waa nin arrinta shaqada loo magacaabay kasoo baxaya waa nin magac weyn ku leh gobolka aadna looga qadariyo waana raggii dhowaan issharaxay ee xildhibaanimada u tartamayey aan Ilaahay u qorin de inuu ku soo baxo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa maxamed axweynaha labadan nin gobolka u soo magacaabay waxaana qabaa inay yihiin raggii isku hayn lahaa gobolka iyo xukuumadda maanta maaha rag shar maaha rag ka shaqeeya wax dhiba waa rag baan qabaa arrintaas maanta madaxweynuhu uu xulay ku habboon booskoodii waxaan kaloo hablayeynayaa wasiirka cusub ee wasaaradda caafimaadka Xasan Gaafaadhi oo isagu dii roolka hore ugu jiray kana tirsan wasiirada gobolka waan soo dhaweynayaa wasiirka Xasan waana ku hambalyeynayaa madaxweynaha jagada uu geeyay waa u qalma Xasan runtii wasaaradii hore ee uu joogay waa nin ka muuqday oo wax ka dhaqaajiyay tan aanu qabno inuu wax ka dhaqaajinayo kulli baahiyaha badan ee caafimaadka aad iyo aad la tabiyo waa nin daboolaya baan qabaa aqoonna u leh deegaamada siday u kala mudan yihiin iyo sida ay u kala fog yihiin iyo sida ay ugu kala baahi badan yihiin caafimaadka waa nin garanaya xaggaadiin iyo xagga caafimaad waxaana ugu rajeeyay waan ku hambalyeynayaa waxaana ugu baaqayaa inuu sida u horeeya cusbitaalka Ceer Gaabo cusbitaalka u horeeya ee uu qabto oo uu noqdo sida dhakhaatiirta ama maamulka inuu si degdeg ah cusbitaalka Coos baryaha macbasha badan ka tirtay uu wax ka qabto una dhaqaajin doono taana waan rajeynayaa aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha isagana waxaan kale oo isna hambalyeynayaa wasiirada kale ee cusub sida Caalim Riixan oo kale ee ka soo kordhay waan hambalyeynayaa dhammaantoodba anigu waa i wada wasiiradaydii laba iyo saddex midna ka magacaaban maaye dee waa soo wada dhaweynaya Ilaahay waxaan uga baryaynayaa xilkaas uu magacaabay madaxweynuhu waa la ku guuleeyay boqorka ayaa ugu dambeyntii waxa uu madaxweynaha Soomaaliland ugu baaqay in uu beesha bariga Sanaag uu isku shaadhayntu dhawaan soo wado waa siduu hadalka u dhigay uu xilal uga magacaabo dalku wuxuu ka soo baxay xaalad badan waxaan rajeynaynaa insha Allah inta dhibana wax badan baa la tabayaa wixii insha Allah horumarka iyo xagga waxqabadka waxaan rajeynaynaa madaxweyne inaad xagga gobollada bariga in ilgaar lagu eego ayaan ku aan madaxweynaha u soo jeedin lahaa khaasatan waxaan madaxweynaha ku sii kordhinaya oo xusuusinaya
sida isku shaandaynta maanta kama muuqan kama arkeen beesha bariga sanaag oo goli wakiilada aan kuraas ku lahayn waxaan maray madaxweynuhu ma iloobin ama oray madaxweynuhu way iloobay waxaan leeyahay uu soo wada baan qabaa madaxweynaha waxaan leeyahay madaxweynaha xusuusinaya beesha bariga waxay ka mudnaayeen Soomaaliland weyn madaxweyne aad wax ka qabataa degdegna golahaaga xukuumadda hadii golihii baarlamaanka iyo golayaashii kale aanay maanta rool ku lahayn waa inay ka dhex muuqdaan miisaanka ku yeeshaan kuraasta oo badan la siiyo aadna loo tixgeliyo waa Axmed Qani Star TV Hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.